xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani Qadir Xuseen Cabdi ayaa maanta waxa uu si rasmi ah shaaca uga qaaday jadwalka diiwaangelinta mashruuciinta xisbiga mucaaradka ee wadani uga qayb gali doona doorashooyinka golayaasha wakiilada deegaanka ee bilaa soo socda laga filayo inay ka dhacdo Soomaaliland. Xogeyaha ayaa waxa uu sheegay in maalmada bari ah uu ku beegan 10 bisha 2aad 2022 ay si rasmi ah u furmi doonto jadwalka diiwaangelinta mashruuciinta xarumaha xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaan ugu baaqay mashruuciinta inay soo gudbiyaan codsiyadooda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Runtii waxaan doonaynaa inaan kelmad yar oo kooban halkan ka dhacno ku saabsan u diyaar garowga in doorashada iclaan ku socda murashaxiinta iska soo sharxi doona hadii Ilaahay raaxdo insha Allah xisbiga wadani. Sidan la socono doorashadii waxay muddeysan tahay 12 bisha 5aad ee sanadkan 2022. Waxa run ahaantii jira oo aynu iyadana la soconaa in COVID-19-kii iyo xanuun ay jiraan, taasina ay keenayso in logisticskii iyo waxyaabihii lasoo daabici lahaa ay waqti dheeraada u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed, Commission-ku waxa ay naga soo codsadeen in hawsha soo xulista murashaxiinta la dedejiyo oo sida ugu suurtagalsan ugu dhaqsaha badan loogu soo gudbiyo Commission-ka doorashooyinka qaranka. Marka annaga oo taa ka duuleyna, waxa aanu sameynay runtii jadwal cusub oo aan u baahanahay in murashaxiintuna ay la socdaan hadii la heeraado insha Allah. Maanta oo ay bishu tahay 9, waxa halkan ka dhacay workshop tababar ay isugu yimaadeen dhammaan gudoomiyeyaasha gobolada ee xisbiga wadani iyo hoggaanka sare ee xisbiga wadani. Ujeeddadu waxay ahayd in ay gudoomiyeyaasha goboladu ay la isla fahmo habka loo shaqeynayo muddada kooban ee murashaxiinta codsiyadooda la qabanayo hadii la heeraado insha Allah. Qabashada codsiyada murashaxiinta ee si rasmi ah waxay u bilaabmi doontaa hadii la yiraahdo insha Allah 6 gobol ee waddankaba berito oo ay bishu tahay 10 hadii la yiraahdo insha Allah. Marka waxa lagu wargelinayaa dhammaan murashaxiinta xisbiga wadani iska soo sharaxaysa kuwa degmooyinka ee deegaamada iyo kuwa wakiiladaba in murashax walibaaba uu codsigiisa ka xareyn doono xafiiska xisbiga wadani ee gobolka. Markaas inay taas run ahaantii ogaadaan barina hawshaasi ay hadii la heydhaahdo bilaabmi doonto. Waxa ay xafiisyada xisbiga wadani furnaan doonaan ee goboladu 8 subaxnimo ilaa 5 galabnimo maalin kasta oo ka bilaabmaysa hadii la heydhaahdo berito oo ay bishu 10 tahay. Jimcaha xataa waa furaanayaan xafiisyada xisbigu hadii la heydhaahdo insha Allah ee goboladu. Shaqadaasi waxay soconaysaa ilaa 19ka bisha February oo ah deadline-ka dadka murashaxiinta laga doonayo inay kama dambeys u soo gudbiyaan codsiyadooda dalabka inay doonayaan inay iska sharaxaan xisbiga wadani wakiilada iyo deegaankaba. Arinta run ahaantii aad baan ugu adkaynaynaa waa Khamiista dambe hadii la heydhaahdo 19ka February si hawsha ay u fududaato oo loo dardar geliyo. 9 maalmood ayay haystaan murashaxiintu in codsiyadooda ku diyaariyaan documents-ka sharciga ah ee shuruudaha maxaan ku dhahdaa doorashadu ay ka rabaan ay diyaariyaan, dabadeedna ay xarunta hadii la yiraahdo insha Allah ku xareeyaan gobolka qofku ka sharaxan yahay. Waxa kale oo xarunta ay ka helayaan foomka oo maxaan ku dhahdaa xisbiga wadani uu leeyahay ee qofka codsadaha ee murashaxu buuxinayo. Foomamkaasi bari laga bilaabo xarumaha gobolada ayay diyaar ku yihiin. Xarunta dhexe ee xisbiguna shaqadaasi qaban mayso ee waxa la tagayaa gobolada maxaan ku dhahdaa ay dadku ka sharaxan yihiin hadii Ilaahay raaxdo insha Allah. Intaas baan doonaynaa inaan sheegno aan aad iyo aadna ugu adkaynaynaa in deadline-kaasi la ogaado inuu deadline jiro oo xilliga wixii ka dambeeya ayaad kaan doonto qofku inuu soo gudbiyo codsigiisa. Waayo intaa wixii ka dambeeya waxa bilaabmaya sida shaxda aanu dejinna ay maxaan ku dhahdaa ka muuqata waxa bilaabmaya kala xulistii murashaxiinta oo guddidii u xil saareed ay hadii la yiraahdo insha Allah ay galayso oo 12ka bisha oo sabti ah bilaabmi doonta hadii la yiraahdo insha Allah. Markaas si March horaanteeda ay hawshaasi dhammaanteed u soo wada gabagabowdo oo liiska kama dambeysta xisbigu uu soo baxo, waxaa lagu adkeynayaa dhammaan murashaxiinta inay hawshaasi si reesu qaataan goboladii ay ka sharaxnaayeen ay tagaan dokumentiga rasmiga ah na ay halkaas ku xareeyaan. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalha, telefishinka madaxa banaanaysta.